walaalayaal mudanayaal iyo marweyn sida la sheegay waxaan maanta isugu nimid inaan halkan tala yar ku sii galno annagoo u soconna isu imaad guud oo loo ballansan yahay ogtihiin si Dhuusamareeb 3 heshiiskii iyo qaabkii doorasho oo ka soo baxay loo dhammaystiro ama loo dhagaysto walaalihii ka maqnaa waxa ay ka qabaan iyo su'aalaha iyo meelaha ay ka qaban karaan inaan intaa dhammaystirno ayaa halkan isugu nimid haddana safar ugu soconnaa insha allah sida la sheegay annaga ma rabno inaan gadaal u raacno hadal kasta iyo qaab walba oo aan la jaan qaadayn midnimada horu socodka qaabka doorashada maanta xilliga la joogo aan hore ugu weyn gadaal u raacmayno kelmad kasta waxaan ka qabsanaynaa midda saxda ah taan saxda ahayn waa sarigaynaa innagu waxaan qabanqaabinay walaalo aysan weliba markaas hawshu dhinacooda ka fogeynna ku qancinay in laysugu yimaado Dhuusamareeb 1 waxaa ka soo baxay wax raalli lagu wada yahay lagu wada qanacsan yahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan raalli ku yihiin waxaa la qabtay Dhuusamareeb 2 waxaa ka soo baxay waxay Soomaali ku wada qanacsan tahay waxaa loo gudbay Dhuusamareeb 3 waxaad ogtihiin in wax badan la sheegi jiray meesha waxaa ka socda halkaas niman dowlado weliba xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah oo wada shaqayn dhow leh oo ayaa waxay samaysanayaan muddo kordhin xaggay tahay dadka Soomaaliyeed in loo sheegayay waxyaabo jahwareerin ah waxaad ogtihiin inay ku dhammaatay go'aamo dhaxalgal ah la isugu tanaasulay runtii la qaatay fakar kastoo la kala qabay la isu tanaasulay doorasho xalaal ah dhinac jirin dad gaarihii aysan shaati ay talanayaan ka dhigin inay ka soo baxday halkaas waxaa ku hateexan halkaa waxaa ka soo baxday wixii dadka loo jaawareerinayay iyo xanay ku har waxaan soo saarnay go'aamada markay soo baxeen waxaad ogtihiin Soomaali meel ay joogtaba inay soo dhaweysay waxaad ogtihiin inay noqotay qur'aan ma ahan oo waa la dhihi karaa meeshaas saxiix u baahan tahay ama meeshaas waxay u baahan tahay sidaas laakiin waxa soo baxday doorasho la daadajiyey shacabku ka qaybgalayaan dhinac u janjeerin qof jeebka ugu jirin aniga ay dantayda ku jirta ahayn dadka Soomaaliyeed wada dareemayaan inay qayb ka yihiin doorashadas waxaan sidoo kale halkaa ku cadaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo kala haya inay talayso u furanta ama soo dhaweynayno intaan ka ahayn aniga dan iguma jirto gaar ah taas hadda Soomaalida dhageysan doonta waa wax la wada joogi doono haddii ay jirtana walaalkii qaba waa ka waaninaynaa waxaana leenahay doorasho haddaynan mid lagu wada qarca ahayn ama midaan gacmo gaara ka maran aysan ahayn ma qancinayso Soomaaliye sida gaarka ah haddii si gaar wax loo rabi karo lahaa ama uu jir lahaa walaal si gaar wax u rabaa ka waantoon lana Dhuusamareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku noolaatay wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhagaysigeeda in aan dhagaysano walaalihii ka maqnaa gadaal ugu noqon mayo yaa qabtay iyo dhihi mayo saaxiibka yaa ka hadlay
مرة بينا أنا ميل كتابته تاس وحان رباكينا هذا أنه وحان اللي إذا الدولة دي وشقين دولة لي وأكفانينا إن الصومالي ولا شقين ولا ربا مدحينا دولة فدرالك الصومالية ولا دولة قيب كنا هاي نقل هنا ما شفته مدحينا دولة عن كفقنا هاي أنا وكفانينا وعن كفانينا عدو والبا إنا ودونا إسافة مسناي marka taas waxaan leenahay wada shaqaynta isfahamka isu soo jiidka isu furaanta inaan kala qalin aqdad iyo mushkilad waxay noo tahay sharaf waxay u tahay mid saameed sharaf marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin anagu goob keeni mayno mana sheeganayno walaalaha dhammaan waxaan leenahay dhinac walba ay jirto laga fogaado taa iyada ah tan waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxay usamareeb tiri walaalihii naga maqnaa ogtihiin inay naga maqnaayeen iyadoona ra-iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno haddii ra-iisul wasaare lama magacaabin saaxiibadoodna waa yimaadeen marka ma waxaan idhahdaa usamareebaa la diidanaa miyaan idhahdaa mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qila layihiin inay ilbafeen marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed mar in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii lama magacaabin wax ma soco karaan marna la yidhaahdo lama baahnaya la iska daayo waxa weeyaan anagu taa ma qabna waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana waa loo baahan yahay in la dhisana waa ku kalsoonahay waana sugaynaa weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaray in degdeg loo dhisa xukuumadda ayaan u joognaa sugaynaa u fadhinaa lagamana maarmo marka yaysan bahashu noqonin yaysan xafladaha iyo fadhiyada la socone siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato ha noqoto waxa looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka ee yaynan noqonin marba xafladii la joogo waxaan rabnaa inaan idhaahno walaalayaal guushii shalay la gaaray sidaan uga shaqaynay ayaan maantana uga shaqaynaynaa ugu taagannahay sida saaxiibkay madaxweyne cabdicasiis u sheegay usamareeb tiri go-aamadii dhaxalgalka iyada ka soo baxeen haddana waxay u taagan tahay walaalkii ka maqnaa walaalihii ka maqnaa iyo kuwo walaalo aan markaas lagu casuumin ama aan qayb ka ahaynba inaan taladooda iyo tilmaamahooda iyo fikirkooda soo dhaweyno albaabkana waa u furan yahay waana u diyaarsanaa waana u taaganaa waana isku doonaynaa sidii aan shalay isugu doonay ayaan maantana isugu doonaynaa walaal kastana waxaan leenahay anna wax ma qabne dadka yaan waxaan leenahay waxa laga sheegin karee horay aan u soconno annagu waa inaan rabnay sida cabdicasiis u sheegay annagu waxaa la wada ogyahay soomaali maqaati ka tah inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii walaalihii naga maqnaa u imaan lahaayeen marka waxaad ogtihiin walaaluhu markiigii u dambeeyey soo saareen diid mu ahaaye goormuu soo baxay midkii ogolaadeen oon ka degdegnay marka dadka yaan waxyaabaha qaarkoodna dadka soomaaliyeed lagu jaawarin loona sheegay saaxiibadeen annaga waa isjecelnahay saaxiibaan nahay wax dheeraadkana nooma dhexeeyaan dadka oo dhanna maxaan qabnaa fikir waa saliim ah iyo si wanaagsan ee la isugu yimaado ay nooga dhexaysaa waxaan caddaynaynaa inaan u taagannahay inaan kaanaan ka hoyanayn aynaan ka harsanayn aynaan ka gaabinayn aynaan waxbana gelayn inta hanaankii doorasho iyo qaabkii doorasho ee ka soo baxay usamareeb tiri
walaalihii wax ka qaba aan ka qancino dalkuna doorasho dhaxalgal ah loo siman yahay xor iyo xalaal ah uu galo diyaar baan nahay waana u taagnaanaynaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan leenahay gaar nagu siiya walaalkii baxsi ugu tusayna toosintiisa aan ka wada qayb qaadano oo soo toosintiisa gacan nagu siiya oo taasna dadaalkeeda waa dhammaad gabagabeedaan gaarsiino ayaa lana siyaasiyiinta qaarkood waxaan leenahay damaca iyo doonista kursiga iyo rajooyinka la qabo waa soo dhaweynaa balse yaan god walba gacanta la gelin oo dadka siyaasiyiinta ama dadka ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada tirada ha dhibteen iyana noolba gacanta gelin madax kastaan soo dhaweynaynaa walaal kastaan soo dhaweynaynaa dadkana waa noo u dhaxaynaa waxaan leenahay kaliya maxagaan kursi ka raadiyaa hadhiina kursiga ninka calafo golaa waa helayaa hal la sugaa hadii la yidhahdo waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu